kusoo dhawaada warkabiinnimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sare mobilka furdaawo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo talaada ay soo galayso qodobaxa siyaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog cabdiweli muude sharci gaalo oo diinta khilaafsan lama keeni karo fadhiga baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaasina asigoo caraysan waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa uu ka carooday sharciga bannaynaya in ay ragga isku tagi karaan islamarkaasina sinada ay bannaan tahay taas oo maanta buuq weyn ka dhaliyay golaha baarlamaanka islamarkaasina asigoo caraysan waxa uu yidhi waxa wadaan waa wax wasaq ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya cabdiweli ibraahim sheikh muude ayaa ku tilmaamay sharciga galmada ee hor yaalla baarlamaanka soomaaliya inuu yahay wasaq sharcigani oo maanta kalfadhiga baarlamaanka looga hadlayay ayaa guddoomiye muudey si caro leh ugu tilmaamay inuu yahay sharci shaydaan oo ay dabada ka riixayaan kooxo xildhibaan ahi oo dana gaar ah leh islamarkaasina gaalada u shaqaynaya mas-uuliyiin ayaa tihiin waajib waxaa idinka saaran shacabka soomaaliyeed gaalo miyaa xildhibaan u tihiin sharci gaalo miyaa ku dhaqmaysaan gaalada sharcigeeda inta in la keeno ma shacabka ku dhaqaynaa wixii sharciga islaamka iyo dastuurka qabin lama keeni karo baarlamaanka ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka asigoo miiska garaacaya islamarkaasina aad u caraysan muude wuxuu sheegay in baarlamaanka ka hortagayo waajibna ka saaran yahay wixii diinta islaamka halis ku ahay sharcigani muranka ka taagan yahay ayaa horay uga soo gudbay xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirada soo ansixiyeen balse qalaadaad badan oo dhinaca diinta ahi ayaa loo hakiyey si dib u saxid ugu sameeyo baarlamaanka inkastoo xildhibaanada qaarkood ay badiidan yihiin in dood la geliyo islamarkaasina gebi ahaanba la laalo qaramada midoobayay hay-adaha caalamiga ahi ayaa laftooda ka hor yimid sharcigani iyagoo baarlamaanka ugu baaqay inay joojiyaan ama lagu beddelo sharci kale oo baarlamaanka la horgeeyey 2018 waxayna sheegayaan in sharcigani uu bannaynayo in la guursan karo dumarka 18 jirka ahi inkastoo shareecada islaamka ay qabto in gabdhaha 18 jirka ahi ay qaangaar tahay lana guursan karo si kastaba ha ahaatee xildhibaano aad u fara badan ayaa dabada ka riixaya in sharcigan uu meel maro gaaladana waa ay ongol yihiin maadaama gaalada ay dan ugu jirto si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa meel cad uga ka istaagay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka muudey sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si cad asna u diiday islamarkaasina qodobka 4aad aqriyey sheegayne in wax laga yaxyaxa ay tahay qodobkani islamarkaasina aan marnaba la aqbali karin in meeshaan la horkeeno ayuu yidhi dhinaca kale xildhibaan cabdi cali madaxda magaalada muqdisho ku shiraysa awood uma lahan inay sharciga wax ka beddelaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa si hordhacay uga sii faallooday in madaxda ku shiraysa magaalada muqdisho aysan go'aan ka gaari karin arrimaha doorashooyinka xilli maalintii labaad ay dowladda dhexe maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir ku shirayaan madaxtooyada filla soomaaliya xildhibaan cabdi cali oo ka tirsan golaha shacabka wuxuu sheegay in dhinacyada ku shirsan muqdisho aysan waxba ka bedeli karin xeedkii doorashada uu ansixiyey madaxweyne farmaajo islamarkaasina ay qasab tahay in mar walba lasoo marsiiyo baarlamaanka xildhibaanka wuxuu dareensan yahay in heshiis walba baal maraya sharciga uu saxiixay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo lagula soo laaban doono golaha shacabka warbaahinta maxalliga ahi ayuu warkaasi u sheegay waxa uu yidhi waxaa qasab ahay in baarlamaanka la horkeeno haddii wax laga bedelayo xeerka doorashada uu madaxweyne saxiixay dhinacyada ku shiraya muqdisho ma ahan sharci sameeyayaal golaha shacabka ayaa ah sharci sameeyayaal ayaga ayaana wax ka dhihi kara ayuu yidhi waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay shirka muqdisho waa arrimaha doorashooyinka maadaama ay qaar ka mid ahi madaxda maamul goboleedyada saluugeen hanaanka lagu heshiiyey shirka dhuusamareeb 3 waxaa la filayaa in heshiisyo la isla ogol yahay ay ka soo baxaan iyadoo xildhibaanada golaha shacabka aaminsan yihiin in lagu soo celin doono waxayna garab joogaan madaxweyne farmaajo dhinaca kale saldhigii ciidamada danab ay ka baxeen janaay cabdalle iyo al-shabaab oo soo bandhigtay sawiro dagaalyahanada al-shabaab ayaa dib ula wareegay deegaanka janaay cabdalle ee dhowaan dagaal kula wareegeen ciidamada kumaandooska soomaaliya ee danab iyo kuwa maamulka jubbaland ciidamada danab iyo kuwa jubbaland ayaa markii ay la wareegeen deegaanka janaay cabdalle ka samaystay saldhig ciidan waxaana sawiro al-shabaab ka soo qaadeen saldhiggaasi muujinayay goobtaasi oo haawanaysa ayna ka muuqdeen
raadadkii ciidankii ka guuray, Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan oo isugu jira ismiidaamin iyo kuwo toos ahi ku qaaday saldhigga Janaay Cabdalle markii lagala wareegay, taas oo soo dedejisay in ciidamada isaga baxaan saldhiggaasi. Deegaanka Janaay Cabdalle ayaa ah deegaanka istaraatiiji ah oo isku xira magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, waxaana deegaankaasi muddo dheer gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab oo marar dhowr ahi laga saaray, haddana dib ugu soo laabtay maadaama ciidankii ay ka guureen. Kulan xasaasiya oo Muqdisho ugu socda Xasan Sheikh Maxamuud guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi islamarkaasina ka arrinsanaya shirka ka socda Muqdisho oo ay farmaajiyo maamul goboleedyada dalka ka wada hadlayaan. Kulan xasaasiya oo Muqdisho ugu socda Xasan Sheikh Maxamuud guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi islamarkaasina ka arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan shirka magaalada Muqdisho jilbaha ay iskula jiraan madaxweyne farmaajiye maamul goboleedyada dalka, ishana ay kor u hayaan wixii kasoo baxa. Kulan u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa hadda ka socda xarunta xisbiga UDP ee uu hogaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud. Kulanka waxaa qayb ka ah mas-uuliin ka tirsan madasha xisbiyada qaran, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdiqaadir Cusable iyo Shariif Xasan Sheikh Aadan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, sidoo kale kama marna Mahad Salaad iyo Sanbalulshe. Kulanka ayay mas-uuliyiintani ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, iyagoo diiradda ku saaray xal u helidda arrimaha doorashooyinka 2020-2021 ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee xisbiga Xasan Sheikh Maxamuud. Muqdisho hadda waxaa ka socda shir u dhexeeya dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne farmaajo, kaas oo looga arrinsanayo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho aan waqtigeeda dhaafin, laguna wada qanacsan yahay. Shirka madaxda ugu socda Muqdisho ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana la sheegay in qodobadii maanta miiska saarnay ay u badnaayeen kuwii kasoo baxay shirkii dhuusamareeb saddex oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Xasan, sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare, ayaa ka arrinsanaya xaaladda dalka iyo shirkaasi wixii kasoo bixi kara. Dhinaca kale, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xilka la wareegay, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu magacaabay xilka, ayaa munaasabad ku qabsoomtay Filla Soomaaliya. Waxa uu xilkii kala wareegay agaasimihii horey u hayay xilkaasi mudane Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Agaasime Cabdinuur oo soo bandhigay qorshaha ku aadan horumarinta howlaha hortabinta u leh madaxtooyada qaranka iyo dhiirigelinta ka qaybgalka dhalinyarada ee hogaaminta dalka, ayaa ka rajeeyay dhammaan howlwadeennada dowladda in ay ku garab istaagaan gudashada mas-uuliyadda muhiimka ah ee loo xilsaaray. Qof kasta oo dhalinyaro ahi waxa uu halbeeg u yahay howl gudashada iyo kartida dhalinyaradeena Soomaaliyeed, sidaa daraaddeed waa in aan si mugleh uga soo dhalaalnaa waajibka noogu aadan dalka iyo dadka. Waxaan hiigsanayaa in aan ka miro dhalinno fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ugu furan hogaaminta dalka, ayuu yiri. Dhankiisa, agaasime Cabdirasaaq Xuseen Aadan ayaa ka warbixiyey shaqooyinka muhiimka ah ee ay soo qabteen iyo waajibaadka shaqo baaxadda weyn ee hor yaalla ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada. Wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane Cabdiqaadir Sheikh Cali Baqdaadi ayaa ku ammaanay agaasime Cabdinuur howl gudashada wanaagsan iyo shaqooyinka muhiimka ah ee uu ka soo qabtay madaxtooyada sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uuna kula dardaarmay in uu rumeeyo yididiiladii iyo horumarinta shaqada ee laga filayay. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay siyaahayaha wasiirka xigeenka amniga Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse, ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada ee maamulka iyo maaliyadda mudane Cabdillaahi Sheikh Cabdi Kariim, la taliyaasha agaasima waaxeedyada iyo howlwadeennada madaxtooyada Filla Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada oo war ka soo saartay wadahadalladii khadka telefoonka ee farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo khadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduug ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la dareemayaan walaalahooda Suudaan murugada iyo dhibaatada ka dhalatay daadadka ku fatahay dalkaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba. Madaxweynaha ayaa ugu tacsiyeyay shacabka iyo dowladda dalkaasi aan walaalaha nahay khasaaraha nafeed iyo hantiyadeed ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay dalkaasi. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalkaasi
xamduuga ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed garab istaagga walaaltinimada ee ay u muujiyeen dalkiisa, gaar ahaan in muwaadiniinta Suudaan ee ku dhaqan dalkeena laga dhaafay kharashaadka deganaanshaha iyo wixii ganaax ah ee la xiriira. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ugu baaqayaan dhammaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay gurmad degdega u fidiyaan walaalahooda dalka Suudaan oo ina garab istaagay. Xilliyo adag ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday Filla Soomaaliya.